برحان كيو ريان كيو غو هايغا غييغو او سونو غباني بوي مقل غم اي مينو غا غابسن مينو عالان كو غرواقصو تدوينو غروصو مدح داي بدونسو غلب راكسن غودهان داد كان غلاس عدو ورسن ميدا تيفي غران هير جبو تيدا وضيال ان قربادا الفضل نوسي شرقرية وحان سكو دوك تاقي دونا ان وادن تقود دولة نمدا دقناشها إيان نبادة جمهورية جيبوتي سين وقت كي سكرنا هدان لهير جيبوتي وقضب كاس حقوق في لقيد دون نقر مدى الدوضيال إن ورسن ميديا تيفي فضلا نوصي شرقرية comme nous le voyons sur tous les continents mais aussi dans notre sous-région ces crises nous devons les surmonter et les affronter pour offrir à nos concitoyens la paix et la sérénité dont ils ont besoin pour vivre et prospérer. إلهي مهدي جمهورية جيبوتي هدان نهي وحان كوعانا مالي وان نبد دقناشو كغسو عنا جيس كافريكا إله بقى مهلا دوينا رجع جيبوتي بقى شرف مدن مرحلة ذلك جيبوتي بقى أمان مدن تدوينا فرت صوت بقى يصير نحر مدن لما أنت جيبوتي نبدا يد جناشو ومد ما أنت عالم كو يجلس كفكين اللي هو عسيو إن به إنه إن ده إنه إن نجمع حدنا وأرك إن ما أنت جيس كفرك هالكلام مريو وضع جتاجن ورير كجرا أدون كنا ولا صعنا إلهي مهدي سا ماشي كلية إن نبدون الاسكو هالله كرو دبلوماسيات سياسات اي امنبا وجمهورية جيبوتي ساو كميمن وعي كوتي ميدي دلال فربادن وغورين داد كرير جيبوتي داد اسكو نيات سنة ميدا لباد والله هاول غلي وحا امان مدن مدح دلالك وغورين مدحوينها جيبوتي مدن اسماعيل عمر جيل مركا اللي اسماعيل عمر جيل مدحوينها جيبوتي وحا نوغا تشيدا ومدحوينه استغل مدحوينه نقوم كهربا كشقيي اد كاينتا ايو سر ادقيد نبدا جيبوتي الله دري والله نعلم جيس عمل جيس الله دري والله نمدحه جيبوتي إن قرب هذا الدواء ديال قربت عن كهله يو سيلو حجك هلا نبضي دقلاشها جيبوتي إن هبا يراتي هرت واح عبسية أو جرتة أو واح عبسية أو جرتة جيبوتي قصص عطى من جرتة بعدها لكن واحد ده بس عنا مدحونه أول دواقع مدحونه جيبوتي أول دواقع دواقع سي وخور دواقع قولها وزيرة أول دواقع دور بنتكور أول دواقع فالإمام قال عدي أن مغلي بل دي مسؤول تقدر بالدواقع مدحونها comme nous le voyons sur tous les continents, mais aussi dans notre sous-région. Ces crises, nous devons les surmonter et les affronter pour offrir à nos concitoyens la paix et la sérénité dont ils ont besoin pour vivre et prospérer. Nos forces de sécurité œuvrent sur notre territoire, mais aussi à l'extérieur. Pour assurer notre sécurité. Nous devrons également œuvrer sur la sécurité intérieure et un contrôle accru des migrants irréguliers et renforcer la sécurité routière à travers l'accélération et la présentation du nouveau code de la route. عالان كو غرواقصو تدوينو غروصو مدح داي بدونسو واي هاي دواقع سوحة واحد دواقع مدحوينها دور بلوتكور ان اكور دواقع قولها وزيرة مدحوينو نوا ليدرشيب وهو جانكو واحا واركا واراكتفو marka hor waxaan leenahay allah xafido madaxweynaha jabuuti waayahay markay noqoto nabad iyo deganaashaha jabuuti madaxweynuhu kaliya kuma xidno ciidan oo kaliya kuma xidno dowlad oo kaliya kuma xidno waxay nagu xidhan tahay dhammaanteen cid walba reer jabuutiya dal iyo dibad meeshu doonaha joog waxaan jeclaa qormada inaan si gaar ah u hadlo dadka reer jabuuti ee ku dhaqan guud ahaan jamhuuriyadda jabuuti koonfur waqooyi dikhal cali sabiix carta ubux tajuura iyo guda caasimadda jabuuti
qof walba oo muwaadin oo reer Jabuuti door baan naga saarna ka shaqeyno nabada iyo deganaashayna wada shaqeyn buuxdana aan la sameeyin aan la sameeyno ciidamada dalka iyo laamaha amniga maxaa yeelay waxa ugu yar haddii aad aragtid dhibaato ina sheegtid tiradii waxaasi waa wax xun halka baan ku ogahay saaba jirta markaas waxa dhacaysa in wax laga qabto waxaan uga jeedaa wada shaqeyntaas waxay keenaysaa in wax badan dalkeena aan ka saacidno horumarkiisa iyo deganaashayna iyo deganaashiisa ilaahay baa mahadlin waxaan jeclaa inaan si gaar ah u xuso qormadan guud ahaan ciidanka dalka oo dhan ugu horreeya taliyaha guud ciidanka dalka jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim Geesi Qaran Allah xafido wax badan buu ka shaqeeyey deganaashaha iyo nabadda Jabuuti si gaar ah u salaamaya jeneraalka si gaar ah u salaamaya sidoo kale taliyayaasha ciidanka dalka oo dhan ee noqoto ilaalada jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale taliyaha booliiska Cabdiraxmaan Cali Kaahin jandarmeriga Colonel Zakariya ilaalada xeebaha Colonel Wacays ciidanka badda sidoo kale waa salaamaya iyaguna dhammaan ciidanka dalka Jabuuti oo dhan waxaan leenahay naga gudoomo salaan marka taa ka yimaado waxaan sidoo kale halkan aan jeclaa inaan la wadaago fariin iyo salaan iyo hambalyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ee jooga dhammaan dalka oo dhan haday noqoto mid xuduud haday noqoto koonfur ilaa waqooyi dakhal cali sabiic tajuura ubukh iyo carta intaba waxaan leenahay waxaa tihiin geesiyaasha mar walba dalku ku seexdo qormada dabagalgaarka waxaan si gaar ula hadlay dadka reer Jabuuti waxaan leenahay deganaashaheennu runtii waa mid u baahan in cid walba reer Jabuuti aan ka shaqeyno maanta waan arkaynaa geeska africa wareerka iyo saasaanta ka jirta waan arkaynaa caalamka in waxa ka jira ilaahay waxaan ka barnaa mar walba in dalkeena Jabuuti uu sii adkeeyo deganaashiisa iyo nabadiisa taasna waa mid aan ku caana maalay kuna caana maali doono dalkeena horumaray dowladaha qaar baa duulan qarsoon iyo kula jira dagaal culus kolba dabeed inoo dhiga kolba xadhig inoo daba kolba dira diraale dilaal iyo malaal naarafuf dangaarna doqon soo adeegsada kuwa deeqda ee biyan u dida samaha ee nala jecel kara daasanaanta isku duubnideenaan dabar uga dhigaynaa kuwa dembigaiyo jecel fitnada waa laga digtoon yahay ummaddayda lama dago dadka reer Jabuuti rutu kama dahsoonee dayaxaa dalka hore marshay ee madaxweyne geelle ayaan daba soconnaa wax durreeya daal iyo dhexlila diiran baan ka leenahay dalkeennan yaareena deeqay cid walba inay degtay rabtaay waa maxay doorka qiimaheennu guud ahaan dowladda biyo dhaca qormadeed waxay tahay dadaalka nabadda iyo deganaashaha iyo ammaanka dalkeennu waa mid ku xidhan gacmaha wadajir isku haysano dowladda iyo dadweyne taas ma ku gaari karnaa hiigsigeenna horumarka waara ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaan waxaan leenahay jamhuuriyadda Jabuuti allow barakee sidoo kale waxaan halkan ka xusayaa ugu dambeyntii horseedka wacan ee lagu dhiirado xuseen cumar warsan tv Jabuuti.
عشان بقي عيدي يوكيكي هدانا هاي هم هو عدو قبائكو يبانا هاي عشان بقي عيدي يوكيكي هدانا هاي هم هو عدو قبائكو يبانا هاي Sira loo gaganaye Gudka loo gudunta